السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. markii laga soo noqday dagaalkii Soomaaliya iyo Ethiopia sanadkii 1987kii waxa uu dalka Soomaaliya galay marxalad cusub oo waayeheeda lahayd. markii laga yimaad niyad jabkii Soomaaliya ka soo gaaray isku daygii xoreynta Soomaali Galbeed iyo heelkii midiga Soofiyeeti ku garab joogsaday Ethiopia, waxa ay keentay tani markii dambe in xaaladda dalku wajiga cusub yeelato. saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sanadkaasi abaabuleen inqilaab military oo ay doonayeen inay xukunka kaga tuuraan xukuumaddii Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo golihiisii sare, balse inqilaabkaasi waa uu guuldareystay. qormadan waxa aan ku soo qaadan doonaa inqilaabkaasi iyo waayihii ku lamaanaa. halkana waa Qaamuus, kanaalka xogaha iyo taariikhda. ku soo dhawaada daawadayaal. inqilaabkan oo ahaa kii labaad ee ay isku dayaan saraakiil iska dhex abaabulay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marka laga tago kii hore ee 1916kii oo ay aad u kala duwanaayeen habka ay u dhaceen, waqtiga ay dhaceen, iyo saraakiishu hogaaminaysayba. waxay inqilaabkan hogaaminayay oo qorsheeyay Allaha u naxariistay gaashaanle sare Maxamuud Sheekh Cismaan oo ciro loo yaqaanay, waxaanay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ku fulisay xukun dil ah isaga iyo 16 sarkaal oo kale oo lagu eedeeyey in ay inqilaabka wax ka abaabuleen, balse isagu waa ciro ee maxkamaddii badbaadada ee xukunka ku riday. waxa uu ka hor sheegay in aanay saraakiishaasi waxba kala socon qorshaha inqilaabka ee uu isagu ahaa ninka fikirkiisa lahaa ee qorsheeyey. dadka qaar taariikhda Soomaalida u kuurgala waxa ay qabaan in inqilaabkaasi muddada uu dhacay iyo waqtiga la qorsheeyey ay kala fogaayeen. waxaana la sheegaa in gaashaanle sare ciro iyo saaxiibadii ay inqilaabka laabta ku hayeen oo ay qorsheynayeen ilaa 1916kii ka hor intii aanu qarxin dagaalkii Soomaaliya iyo Ethiopia. Kornel Cabdillaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee ururkii SSDF, oo la sheego inuu ka mid ahaa saraakiisha inqilaabkaasi wax ka abaabushay balse ka badbaaday in sida saaxiibadii lagu qabto inqilaabkaasi oo la dilo, waxa uu xusuus qorkiisa gaarka ah ee halgan iyo hagardaama ku faahfaahiyey inqilaabkaasi, sida loo qorsheeyey, sida uu u dhacay, iyo ugu dambeyn sida loo fashiliyey. waxaanu yidhi dhammaadkii 1916kii buu yidhi Cabdillaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, qorshaha afgembigu waa uu dhammaystirnaa, oo sida aan waqti hore xusay xilalka afgembiga lagu fuliyey waa noo kala qaybsanaayeen. saraakiisha arrinta igula jirtayse waxay muujiyeen in dulqaadkii ka dhammaaday oo ay doonayeen inay degdeg hawsha ugu dhaqaaqaan. taladii ciro oo ahayd in uu 1917kii afgembiga ku dhaqaaqo kasekow waxaa isoo food saaray laba talo oo kale oo ka daran tii ciro, kuwaas oo isla saraakiishii afgembiga igula jirtay si bareed ah iigu soo bandhigeen. midi waxay ahayd in ciidamada aagaga kala duwan ee dagaalka kaga jira oo badidood hoos yimaadaan saraakiisha afgembiga ila waday laga soo saaro dagaalka oo toos afgembiga loogu fuliyo. markaan taladaas maqlay buu Cabdillaahi Yuusuf Axmed, waxay igu noqotay filanwaa muddo dhowr daqiiqadood ah. wax hadal ahi waa uu iga soo bixi waayey. markaan xoogaa qaboobay ayaan aniga oo si degan ula hadlaya ku idhi saraakiishii, waan garanayaa waxa idin ereyaya oo waa aynu u wada jeednaa in aanu odoroska dagaalkani wanaagsanayn kuna dambayn doono mustaqbal mugdi ah. haddiise aynu dagaalka ka baxno oo dhinaca afgembiga u jeedsanno, sow Maxamed Siyaad Barre noqon maayo geesi qaran, innaguna noqon mayno rag dalkooda khiyaanay oo baal madow ka geli mayno taariikhda dalka. sow niyad samida aynu ku doonayno in aynu Maxamed Siyaad Barre dalka ka xorayno isu rogi mayso ama loo rogi maayo in aynu nahay jawaasiis shisheeye u shaqaynaysay oo ciidankoodii ay hogaaminayeen dhabar jabisay si dalku cadowga ugu go'an galo. muran badan kadib buu yidhi Kornel Cabdillaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, raggii waa ay wada garowsadeen, hadalladaydii waa ayna ku qanceen taladii aan u soo jeediyey ee ahayd in arrintaas la iska ilaawo. talada kale waxaa la ii soo jeediyey muddo gaaban ka hor waqtigii aanu afgembiga u ballansanayn. maalin maalmaha ka mid ah ayaa si lama filaan ah waxaa dool uu noogu yimid madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo wata 50 ilaalo ah. saraakiishii ila joogtay doolow afgembigana qaybta ka ahaa ayaa waxay badidood ku taliyeen in si afgembigu inoo ku sahlanaado aynu meesha ku dilno Maxamed Siyaad iyo inta la socotaba. saraakiishaasi waxay ku qanacsanaayeen in dilka madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka dhignaan lahaa hawshii afgembiga oo badh la qabtay. taladaasi waxay iila muuqatay aniga mid haddii ay dhacdo cadowgu uu ku farxi lahaa, afgembiguna ku fashilmi lahaa. anigu laba sababoodba arrintaas waan uga soo horjeeday. tan hore waxay ahayd waxaan qabay haddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre la dilo in isla markiiba rag xukuumaddiisa ka tirsani ay si fudud kursigiisa ugu fadhiisan doonaan, dabadeedna ay dalka oo dhan xukun degdeg ah ku soo rogi lahaayeen, ciidamadana gelin doonaan heeganka ugu sarreeya, sidaasna uu meesha kaga bixi lahaa afgembigii aanu muddaba ku soo howlanayn. sababta labaad ee aan taladaas uga soo horjeeday
waxay ahayd in dilka maxamed siyaad barhorseed uu noqon lahaa colaad qabiil oo aan weligeed la xakamayn kari doonin iyo taariikh khaa'innimo kursi raadis ah. aragtida aan arintaas iska taagay waxaa gacan iigu siiyey gaashaanla dhexe cabdirasaaq sheekh cismaan oo loo yaqaanay cali baadiye. raggii waxaan u soo jeediyey in arrinta si dhab ah looga doodo, si xilkasnimo ku jirta loo qiimeeyo, lana isu biisaamo faa'iidada iyo khasaaraha ka dhalan karta haddii aynu madaxweynaha halkan ku kharijno. nasiib wanaag raggii dib buu u wada gurtay, kuwaas oo aan awel ku talagelin in dilka maxamed siyaad barre aan waxba ka bedelayn xukuumadda oo muddo gaaban kursigiisii qof kale ku fadhiisan doono. nasiib wanaag waxaan ku guulaystay in maxamed siyaad barre iyo riggii la socdayba la badbaadiyo oo weliba aan iska diray iyaga oo nabad ah, ciidankuna ku soo dhaweeyey kuna sagootiyey sharafta iyo xushmadda madaxweyne leeyahay. afgembigu waxa uu ahaa inuu dhaco 12 Abriil oo ku beegnayd sanad guuridii 18aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. maalintaasna waxaa loo doortay in aan dhaqdhaqaaqayga la dareemin, sidaasna ciidamadayadu hawlahooda ku fuliyaan. allahu naxariistay cabdilaahi yuusuf axmed oo qisadan inooga sii warramaya waxa uu yidhi, nasiib darro qaybtii muqdisho joogtay iyaga oo aan waxba nala socodsiin bay xaalado aanay filayn oo soo food saaray awgood soo hormariyeen wakhtigii afgembiga loo ballamay. sidaasna waxay ku tashadeen inay afgembigii ay ku dhaqaaqaan 9 Abriil 1987, taas oo ah 3 beri ka hor maalintii lagu ballamay in afgembigu qabsoomo. dagaal saacada socday kadib ciidankii afgembiga waday waa laga ital roonaaday. afgembigaas waxaa lagu qabtay 15 sarkaal oo ciidamada ka tirsanaa 2 aqoonyahan iyo saraakiil tiro badan oo laga soo kala qabtay qaybaha kala duwan ee saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, aanse wax lug ah ku lahayn afgembiga. sababta loo soo qabtay waxay ahayd howlgal guud oo ciidamada loogaga sifaynayay qabiil gaar ah majeerteen. taas waxaa ka sii darnaa go'aanka siyaad barre ku gaadhay inuu xabsiga u taxaabo siyaasiyiin iyo odayaal majeerteen ah oo ay ka mid ahaayeen Xaaji Muuse Boqor oo dalka haybad iyo sharaf ku lahaa, taas oo dadka oo dhammi u arkeen arrin aan la qaadan karin. si kastaba ha ahaatee, arrintaasi waxay muujisay buuri Cabdillaahi Yuusuf Axmed in maxamed siyaad barre go'aansaday inuu si bareer ah u fuliyo colaadda uu majeerteenka u qabo. arrintaasi waxay ku faaftay dalka oo dhan, miyi iyo magaalaba. waxaa dhacday buuri Cabdillaahi Yuusuf in dad badan oo majeerteen ahi ay dalka ka qaxaan, sidaasna waxaa ku bilowday qixii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka dhaca. madaxweyne maxamed siyaad barre iyo beesha majeerteen way kala go'een. habeen habeenada ka mid ah ayuu madaxweyne maxamed siyaad barre baabuur qaatay oo toos u abbaaray gurigii uu deganaa allaha u naxariistay Xaaji Yuusuf Cigaal. wuxuu gurigii yimid Xaaji Yuusuf oo markaas derbigiisa fadhiya. madaxweyne maxamed siyaad barre salaan kadib wuxuu ku yidhi, xaaji iska waran. xaaji yuusuf wuxuu ugu jawaabay, belada aad dhigtay ma ahee, war kale ma jiro. madaxweyne maxamed siyaad barre waxa uu yidhi, ma waxaad ka hadlaysaa kacaandiidkii dalka dumin lahaa oo la qabqabtay? xaaji yuusuf wuxuu ugu jawaabay, may ee waxaan ka hadlayaa saraakiishii aad tiri afgembi bay sameeyeen oo aad goortaas u rogtay qabiil afgembi sameeyey. xaajiga oo hadalkiisii sii wata waa maxamed siyaad barre ku yidhi, maxamed i dhegayso, annagu oo dowlad ah baad afgembi nagu samaysay, deero deero uma ay hirdiin, adiguna iskuday afgembi saraakiishaadu ka dambeeyeen baad waxaad gaadhay inaad qabiil dhan u aanayso oo aad weliba af buuxa ku tidhaahdo, waan tirtiraya. waxaan ku leeyahay, wallaahi maantuu bilowday burburkii dowladdaadu oo aanad ka dambeynayn majeerteenka aad leedahay, waan tirtiraya. maxamed siyaad barre markuu cabaar aamusnaa aadna u dhibsaday hadalkii xaaji yuusuf cigaal ayuu ku yidhi, xaaji maxaad ku talin lahayd adigu? odaygii waxa uu ugu jawaabay, anigu waxaan ku odhan lahaa gaalkacyata oo odayaashii majeerteen la soo kulan, dhibka aad u geysatayna ki raali geli, una soo ballan qaad in aanad saraakiishaas ku fulinayn go'aanka maxkamadda, isla markaasna u sheeg in aad magdhow ka siinaysid dhibkii aad gaadhsiisay iyo in aad soo celinaysid ummaddii faraha badnayd oo cid walba lahayd ee aad dalkooda ka qixisay. siyaad barre iyo xaaji yuusuf waxay ahaayeen 2 oday oo weligood is yaqiin. waxay u wada hadleen si caddaan ah oo aanay waxba isula hadhin. markaas maxamed siyaad barre xaajigii buu macasalaamayey oo isaga tegey. dabadeed wuxuu u yeedhay gaashaanla sare maxamed Jibriil Muuse oo ahaa ku-xigeenka ciidankii nabad sugidda Soomaaliyeed una dhashay beesha majeerteen, waxaanu ku yidhi, gaalkacyo ayaa tegaysaa oo waxa aad iiga soo ururinaysaa odayaasha majeerteen halkaas oo aan kula kulmi doono. Jibriil sidii buu yeelay, odayaashii buu deegaanadii qaar ugu tegey, qaarna foonayaasha kala hadlay, badidoodse waa ay diideen. sidaas awgeed intii uu heli karay ayuu gaalkacyo ku diyaariyey. dabadeedna maxamed siyaad barre buu halkaas ugu yeedhay shirkii dhex maray odayaasha majeerteen iyo madaxweyne maxamed siyaad barre, wax natiijo ahi kama aanay soo bixin oo labada dhinacba waxay ka bixi waayeen is eedayn. gadaalihii dambe siyaad barre wuxuu odayaasha u ballan qaaday in aanu saraakiishii afgembiga lagu eedeeyey ku fulin doonin go'aanka maxkamadda oo waafin doono. maalmo kadib
markii uu muqdisho ku soo noqday madaxweynuhu arintii uu odayaasha ka ballan qaadayna laga war helay ayaa ragulihiisii kacaanka ku jiray suuqyada ku daadsheen waraaqo ay arintaas kaga soo horjeedeen oo ay ku qornaayeen erayo aflagaada ah iyo guubaabin maxamed siyaad barre lagu guubaabinayo inuu xukunka fuliyo waraaqaha ay suuqyada magaalada ku daadsheen waxaa caan ka noqotay tii ay ku qornayd uleema jeerteen laga baq eedaysanihii ugu horreeyey ee afgembiga madaxda ka ahaa waa gaashanle sare maxamuud sheekh cismaan ciro wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay in uu kelidiis ka mas-uul ahaa afgembiga oo saraakiisha kale aanay wax lug ah ku lahayn wuxuuna codsaday in saraakiisha la eedaysan si deg deg ah loo sii daayo odhaahdiisaasi dheg looma jalaqsiin dhammaantoodna dil baa lagu xukumay waxaana xukun dil ah lagu fuliyey 26-kii bishii oktoobar sannadkii 1987-kii saraakiisha la toogtay waxaa ka mid ahaa kuwan aynu ka xusi doonno oo ugu horreeya kow gaashaanla sare maxamuud sheekh cismaan ciro waa hogaamiyihii inqilaabka wuxuu ka soo jeeday beesha majeerteen cumar maxamuud laba gaashaanle siciid maxamed jaamac majeerteen cusmaan maxamuud saddex gaashaanle siciid jaamac nuur majeerteen ciise maxamuud afar dhamme injineer cabdisalaan cilmi warsame oo loo yaqaanay warsame gaab majeerteen nuux jibraa'iil shan dhamme ibraahim maxamuud xirsi isaaq habriyonis lix dhamme cabdulaahi xasan nuur xawaadle toddoba dhamme cabdulaahi xasan faarax hawiye tudubli sideed dhamme injineer maxamed axmed yuusuf aagane majeerteen cumar maxamuud sagaal dhamme bashiir abshir ciise majeerteen cismaan maxamuud toban laba xidigle cabdulqaadir geelle cumar majeerteen cismaan maxamuud koob iyo toban laba xidigle cabdiraxmaan macalin bashiir majeerteen laba iyo toban laba xidigle cabdi ugaas cismaan hawiye muruursade saddex iyo toban laba xidigle aadan warsame yare majeerteen cumar maxamuud afar iyo toban laba xidigle siciid cabdulla gorod hawiye habeer gidir sacad shan iyo toban laba xidigle cabdiwahaab axmed xaashi majeerteen cumar maxamuud lix iyo toban xadhigle faarax xalwo majeerteen cumar maxamuud toddobiyo toban cabdiqafaar warsame yare majeerteen cumar maxamuud taasi buu yidhi cabdilaahi yuusuf waxay caddaynaysaa in siyaad barre uu si kutalagal ah uu beel gooni ah ula dagaalamayay guddidii odayaasha beesha majeerteen ee maxamed siyaad barre gaalkacyo kula soo kulmay waxay kala ahaayeen buu yidhi maxamuud guray axmed geyre iyo muuse meygaad odayaashaasi madaxweynaha waxay ula garrameen si aad u adag waxaanu u carab laalaadiyey inuu dilka wiilashaas ka fiirsan doono nasiib darro xukun dil ah ayuu ku fuliyey markii uu xamar ku soo noqday kulankoodiina wuxuu noqday halbacaad lagu lisay innaga oo kusii socon doonaa qaybtan sida uu uga hadlayo korneyl cabdilaahi yuusuf axmed allahu naxariiste madaxweynihii hore ee soomaaliya oo uu ku soo qaatay xusuusqorkiisa caanka ah ee halgan iyo hagardaamo waxa uu yidhi dilkii dhallinyaradii saraakiisha ee inqilaabka lugta ku lahaa waxaa si fiican dhacdadaas uga faallooday oo gabay dheer oo galayd laydhaa ka tiriyey abwaan xasan daahir khalaf oo loo yaqaanay xasan carab kaasi oo ka mid ahaa abwaaniintii jabhadda ila joogtay oo halkanka qayb libaax ka qaatay isaga iyo abwaaniinta kale oo ay ka mid ahaayeen khaliif sheekh maxamuud maxamed cali walash iyo qaar kale dhallinyaradaas nasiib darro waxaa lagu fuliyey xukun dil ah iyagoon wax maxkamad sharci ah aan la saarin inta mid walba garbaduub loo xidhay ayaa go' yar oo cas indhaha lagaga xidhay kadibna rasaas ooda lagaga qaaday cabdilaahi yuusuf axmed allaha u naxariistay waxa uu faahfaahinayaa afgembigii ciro fashilaadii ka dambaysay waxaanu yidhi gaashaanla dhexe cabdilaahi axmed ciro oo ahaa abaanduulaha qaybta lixdanaad wakhtigaasi ahaa kusimaha taliyaha qaybta ayaa gaashaanla sare cumar canjiix oo ahaa taliyaha qaybta lixdanaad xarunta waa uu ka maqnaa oo xagga muqdisho ayaa taar been ah looga soo diray oo lagu wargeliyey inuu xarunta dhexe ee xoogga dalka soomaaliyeed soo galo taarkaasna waxaa ka dambeeyey raggii afgembiga waday cabdulaahi axmed ciro ayaa isla maalintaas markii ay saacaddu ahayd 11:00 barqanimo ii soo diray taar uu ku leeyahay idhegayso laba eray ayaan kuu sheegayaa afadaadii way dhicisay mar aanu qadaynaynay oo aanu iska sheekaysanaynay baa waxaa soo galay raadiyihii oo madaxweyne maxamed siyaad barre ka hadlayo kaas oo sheegay in xoogga dalka soomaaliyeed fashiliyey iskuday afgembi ee uu ka dambeeyey gaashaanla sare maxamuud sheekh cismaan ciro markaas ayaan fahmay wixii ku qornaa taarkii ciro ii soo diray isla duhurnimadii maalintaas ayaa muqdisho taar layga keenay laygu amrayo in lasoo qabqabto saraakiisha liiska ku qoran oo ka tirsanayd guutada ciidanka difaaca cirka ee afgembiga isku dayday oo qaarkood aan weli lasoo qabqaban markii uu warku noo sugnaaday ayaan fiidkii u soo baxay dhinaca doolow waxaan u wada yeedhay saraakiishii guutooyinka hayay ee afgembiga igula jiray kuwaas oo aan u sheegay sida ay wax u dhaceen iyo in hadda wixii ka dambeeya dagaalkiinnu bareed noqday waxaan u soo jeediyey inaan hal guuto maahee ciidamada intooda kale u dhaqaajinno xagga baydhabo si aan u qabsanno xarunta lixdanaad oo fadhiisinkoodu yahay magaalada baydhabo sidaas oo kale aanu u sheegno guutooyinka in ka tirsan oo gobolladii waqooyi joogay inay magaalada hargeysa gacanta ku qabtaan dabadeedna aanu radio hargeysa ka sheegno in aanu dalkii qabsannay nasiib darro saraakiishii ugu firfircoonayd
ee afkan biga wax ka waday waxa ku dhacay niyad jab iyo is eedeyn taladii aan u soo jeediyayna waa ay diideen markaas baa waxaan u sheegay in muqdisho taar la iga soo diray kaas oo laygu amrayo inaan muqdisho wada tashi u tago waxaan ku yiri waan garanayaa waxa la iigu yeeray idinkuna waad garan kartaan sidaas awgeed anigu muqdisho tagi maayo waanan fakanayaa waxaanan u fakanayaa dhinaca Kenya xagga Ethiopia uma baxsan kareyn oo shalay baan dagaal kula jiray waxa ay iigu jawaabeen ka harimayno oo waan ku raacaynaa horta si waxaan burburinaynaa hubka culus oo dhan waxaan ku yiri taasi dhicmayso maxaa yeelay haddii uu cadowgu ogaado in aanu burburinin hubkii cuslaa toos bay ciidanka oo dhan oo difaac la'aan ah weerar ugu soo qaadayaan waxaana u fududaanaysaa in ay muddo gaaban cagta mariyaan 30,000 oo askari mas-uuliyadda ka dhalata xasuuqa intaa la eegna ma aynu qaadi karno marka arrintaas halaga baxo ayaan ku yiri abaar markii aanu wada sheekaysanay ee aanu wax rogrognay waxaan u sheegay in aan galabti tegayo sidaas awgeedna ay si degdeg ah u soo baxaan intii i raaci lahayd isla galabtii ayaanu dhaqaaqnay waxa i raacay gaashaanla dhexe maxamed abshir cali weyrax sidoo kale waxa i raacay gaashaanle axmed maxamed ilgiir saddex xidigle cabdilaahi maxamed xasan oo feri loo yaqaanay iyo laba xidigle jaamac dheere oo naga daba yimid abaar markii aanu soconay baa waxaana lagu joojiyey tuulada malkariye oo 10 kilomitir ka sokeysa buulaxaawo ma garan karo in ay tuhmeen iyo in ay xogtayda heleen toona balse markii aanu dhaafnay ayay naga soo daba qaateen waxaan amar ku bixiyey in aan xabad lagu ridin haddii ayna iyagu inagu soo ridin nasiib wanaag markii ayna soo gaari waayeen way naga hadheen wax shil ahina halkaas kama dhicin waxaanu sii hormarnay saldhigga buulaxaawo halkaas oo booliskii joogay salaan sharaf igu siiyey waxaan u qaatay in ay noo malaynayeen in aanu nahay wafdi rasmi ah oo kormeer u socda 10kii Abriil 1987kii waxaa isla wadadaas nooga hor yimid saraakiil aan hore ugu diray tirakoob ay ka soo sameeyaan ciidanka iyo hubkooda si aanu u helno xog ogaalnimo aanu ku tashan karno afganbiga ka hor meeshii ay nooga hor yimaadeen baan istaagnay baabuurkii baan ka soo degay waxaan warbixin buuxda ka siiyey meesha xaal marayo iyo in afganbigii fashilmay oo aanu hadda baxsad u nahay xagga Kenya dalkaas oo aanu magangelyo siyaasadeed weydiisan doono saraakiishaas waxaan kula taliyey in ayna soo raacaan nagana horeeyaan maxaa yeelay annagu hubaan wadanay waxayse ku adkaysteen in ayna soo dabagelayaan dibadeed waxaan u sheegay in aanay meelna istaagin taladaas oo ay iga yeeleen waxay istaageen buulaxaawo halkaas oo ay ku nasteen subaxnimadii ayaa meesha loogu yimid oo la qabqabtay dibadeedna xabsi dheer ayaa lagu xukumay raggaas waxaa ka mid ahaa allah u naxariistay dhamme maxamuud cabdi samatar oo gaboobi loo yaqaanay oo seedigay ahaa iyo dhamme cali faarax filoose iyo sirkaal kale oo habar jecla ah oo aanan hadda magaciisa xasuusnayn madaxweyne maxamed siyaad barre markii uu ogaaday in aanu baxsanay ayuu ciidankii amar ku siiyey in nala soo qabqabto taasina ma dhicin ma garan karo in maxamed siyaad barre amarkii ka noqday ama ciidanku amarkiisii fulin waayey waxaanu galnay mandheera dibadeedna waxaana la geeyey saldhigga magaalada halkaas oo waxna lagaga qoray labadii saac ee subaxnimadii dambe ayaa waxaa mandheera ku soo degay dayuurad herkules ah diyaaraddii ayaana lagu qaaday oo waxaan ku sii degnay Wajeer dibadeedna waxaan ku degnay Garissa saaxiibayaal halkaasi ayaynu qaybtan ku joojin doonaa inagoo qayb kale ka soo qaadan doona xusuus qorka Cabdullaahi Yuusuf Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh